munaasabadan dhagaxdhiga dhismaha xaruntaasi ganacsiga caanaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adaha iyagoo maalgelinta iyo fulinta mashruucaasi sameynaya ee ECB iyo FAO waxaa si wada jir ah u dhagaxdhigay marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwo aamina sheekh maxamed jirde iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ugu horeyn duqa caasimadda Hargeysa oo munaasabadaasi ay ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani uu faa'iido badan u yeelan doono hagaajinta iyo daryeelka caanaha oo nadaafadooda ay laga maarmaan tahay in kor loo qaado geesta kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa muujiyey mashruucan iyo maraxalkii kala duwanaa ee uu soo maray isaga oo tilmaamay in mashruucan horumarinta caanaha xoolaha uu yahay mid ay ugu talagaleen sidii daryeelka caanaha kor loogu qaadi lahaa dhismahan oo ballaadan oo aan ku koobnaynaa karo kaliya ee magaalooyin badan oo ku xeersan magaalada Hargeysa oo caanuhu ay ku soo ururi doonaan iyo weelkii lagu soo qaadayay waxaan maanta kan ku bashaarinayaa in aan ka takhaluso doono caayagii caanaha lagu waday oo aan ku bedeli doono kuwaasaa yeelay aragsaare aluminiumka ee ku bedeli doono marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwo aamina sheekh maxamed jirdeen ayaa iyana tafaasiil ka bixisay aamniyadda dhismahaasi uu u yeelan doono dadka danyarta ee ka ganacsada caanaha iyo agabka ay caanahaasi u adeegsanayaan mashruucani waa mashruuc aad iyo aad qiimey noogu leh waxa weeye lafdhabarta nolosheena iyo cuntadeennabu mashruucani ku aadan yahay waa caanaha caruurteena iyo cureelahoodnaba aynu cabnayn suuqana soo doonanno inuu noqdo suuq lagu soo dhiirado la hubo nadaafadiisa la hubo tayadiisa la hubo qofku caanaha markuu ka iibsado inuu caafimaad iibsaday aad iyo aad baan hay-adaha ugu mahadnaqayaa